السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد السيد أكاديمي وحنو ما أنت بلابي دون عشر كيني لباد يكو سابسنا اللو قد اللو يقان الدارت أما Programming Language اللو يقان الدارت خورو حنو قصو سمين عشر كي Introduction كاها كانما تو حنو قدون عشر كيني لباد وحنو الكوبران دون مركا عشر كان ستح قدو بين كوبران دون قدو بقو هريو حنو كوبران دون وامحي كومنت اسكو حوي هاي labo waxaan ku baran doonaa wax weyn waxa loo yaqaan variables ka saddex waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaan data type ka leeyahay luqad loo yaqaan dart marka basically hadii aad dart barato waxaad baratay dhamaan luqadaha oo dhan aasaaskooda oo dhan hadhow tolo waxaan isna horay u soo sheegney luqadaha waxay isbedelaa syntaxkooda oo kaliyata ayba luqadba luqada kale kaga duwan tahay laakiin haddii hal luqad aad barato waxaad markaa wax weyn fahmi karaysaa dhamaan luqadaha oo kale oo dhan marka comments ka variables ka data types ka luqad kasta ama programming language kasta wax weyn uu leeyahay waxaan ugu horeyn ka horeyn doonaa wax weyn qodobka ugu horeeyay loo yaqaan comments ka in core blabi doona marka markasta oo aanu blabino waxaan u baahanahay inaan soo furno wax weyn visual studio core keni marka from scratch baynu intaanu bilowna inaan ku blabina laakiin casharada dambe wax weyn advanced baynu wadi doona fadlan ku noqo casharkii kan ka horeeyay hadii aad horo soo daawan sad introduction fiican aad uga soo qaadato sidoo kale waxa ardayda qaar isoo weydiinay dart miya loo isticmaali karaa flutter dabcan ha waa luqada kaliya ee loo isticmaalo haddii doonayso mobile app developer inaad noqoto khaasatan luqada ay aad flutter wax ku develop gareyso luqada dart sababta inuu barna wax weyn waa luqada flutter lagu qoro wax weyn programming language ka ah way waxaan soo furnay inuu sida caadiga wax weyn visual studio core keenay casharkii ka horeeyay waxaan ku soo barnay ama casharkii koobad waxaan ku soo barnay waxa weeyaan saddex nooc oo waxa weeyaan loo soo furanayay programka ama loo sameeyay waxa weeyaan hello world marka waxaan rajaynayaa inaad casharada hore si fiican aad wax weeyaan soo fahansan tahay markasta waxaanu casharkeena waxaan isticmaali doonaa ama khaasatan aniga waxaan isticmaalaa qaybta loo yaqaan visual studio core ka ayaan ka dhex sameeyay waxa weeyaan package ka marka waxaan tagayaa si aad u sameeyso haddii aad halkan hoosta timaado settings ka click siiso waxaad dadnaa doonaysa waxa loo yaqaan command plate ba doonaysa deena marka waxaad leedahay luqada loo yaqaan dart new project baan abuuraya deena waxaad leedahay marka noocaad abuurayso waa application loo yaqaan console application marka console application baan dooranayna location ku save karaan iyo ku idinaya marka anaga waxaan leedahay desktop ka deena waxaad leedahay dart day 2 waxaad leedahay marka create kaas waxa uu folder ku sii dhex save gareynayo dadna wax lay select program kaga magacu bixiyo ku leeyahay waxaan lay waxaan ku baranaynaa variables underscore marka markasta waa kama mamnuuc space baxdo yeenad capital aad ku bilowda variables and data types marka comments gonna skip ignore gareynaa dadna wax lay enter way hadu wax uu generate gareynayo waxa arkaysaa wuxuu generate gareynaya waxa weeyaan template ki u lahaa dart dadna waxay soo kacay marka waxa weeyaan program ku uu soo kacay hadayno soo dhaweysaan si fiican u arkayno kan waxaan wax weeyaa template markasta oo ku bilaabmayo marka guud ahaantiisa maanta inuu iska masaxayna waxaan leeyahay marka sida caadiga ah waxaan ku bilaabnaa void main waxa weeyaan waa barta function ka ugu horeeya ee uu ka run gareysmo luqada loo yaqaan dart marka waa function ka program ka uu ka bilaabay marka aad run gareynayso een waxaan leeyahay marka maanta waxaan barnaa co and core inta waxa loo yaqaan comments kuma hawl yahay hore waxaan u soo aragnay hadii aad qorto metal print deadna tiraahdo hello world hore waxaan u soo aragnay deadna waxaad run gareyn kartaa dad click halkan siiso waxa leedahay run without debugging marka toos buu kugu run gareysmaya waxaan ku bilaabay doona hadaba comments ku hawl yahay waxa jira saddex nooc oo luqada dhaarta ay leedahay oo comments ka loo isticmaalo comments ku hore waxa weeyaan waa shay lagu qeexo si marka code aad qoriso khaasatan wili marka code kaga wax weeyaan een u badan yahay oo kale aad u baahan tahay dad kale kula isticmaalaan ama developers kale kula isticmaalaan codes kan aad qortay qofku wax weeyaan developers ku soo u fahmo ayaa loogu dul qoraa wax weeyaan description ama qoraal baa loogu dul qoraa qoraalkaas marka hadii aad si caadi ah u qorto tusaale ahaan aad tiraahdo halkani waa halka uu ka hada qoraalka caadi ah u qorto halkaysa syntaxkii waxa weeyaan dart wuxuu maleeynaa inay qaldan tahay because qoraal caadi ah qortay marka si aad ugu sheegto qofka developers-ka waxa weeyaan core kaga macnaha iyo waxa uu uga jeeday waa inaad isticmaashaa command marka saddex nooc baa jira qaybtooda wax loo yaqaan waxa weeyaan waa single line command marka saddu sameeyso waxa leedahay double slash labada slash marka aad qorto code kastaa halka aad ku qortaa hadhow tole marka aad output ka maad run gareynayso programka ay kama dhex muuqanayo laakiin qofka hadhow tole programkaaga ama qof kale ha imaado ama adiga laftaa wax laga yaaba sanado ama waqtiyo kadib inaad programkii aad dib istiraahdo update kare marka hadii aanu programka comment aanu lahayn runtii wuxuu noqonayaa waxa weeyaan oo iska ka khaldamay waxaad uga jeeday wax laga yaabaa inaad hore inaad soo xasuusan variables ku hayaayeen halka waxaad uga jeeday marka comments ku waa
meel lagu qoro faahfaahinta programkaaga iyo ujeedada aad u leedahay ama meelaha qaar ee lagu xasuusto. Midna waxa leeyahay halkan waxa ka bilaabmay casharkeenii labaad. Qoralkan imikan qoray haddii dib u rangareeyo click si on dinaana run without debugging waxa weeyaan totally waxa weeyaan ma rangareysmayo mana soo baxayo laakiin aduu tolo waxaan ku ogaanayaa qoraaladan oo kale waxaan ku ogaanayaa halkani wixii ay ahayd marka comment line squad aad bi muhiim u yahay in programkaaga khaasatan marka program aad qoriso waxa weeyaan comment aad ku qorto een waxa laga yaabaa marka qaar inuu program oo kale in cilad ka timaado midan hello world kaas waa kii koobaad mar labaad baad tiri print baad tiri qor tiidin ka tagina dadna waxa leedahay iska warama kaas waxa weeyaan programkii function keen doona run gareyno dadna click baasiisay waxa leedahay run without debugging hadda waxa ku sheegay xoyaan inuu error jiro ama waxa weeyaan programkaaga inaan debugging kiis wax ka qaldan yihiin ama core-kaaga uu qaldan yahay halkan waxa ku arkay marka casaan buu ku noqday barta waxa ku arkay area ku qaldan imi ku sheegay waad arkaysaa laakiin marka core aad u farabadan qoriso waxa laga yaabaa mar code fara badan oo qortay inaad garan weydo meel alaali meesha cilad ka imanayso marka taalifteedu waa loo isticmaalaa comments kana si ku meel gaar waxa weeyaan aad comment aad u geliso dadna programka aad u run gareyso marka waxa ogaanaysaa programkii meesha uu ka qaldan yahay marka qaybtaad iska comment gareysaa tiraahdo waxa weeyaan ha akhriyin iyada lifteedu waa loo isticmaalaa way haddii dib ugu soo noqono waxaan waxa weeyaan saddex nooc oo commentka loo qoray jira nooc waxa loo yaqaan waxa weeyaan waa single line hal line oo kaliya ta ayad qorisa marka soo laana daynaado halkan waxaad ka bilaabmaya hadaan salaada enter si line kaas automatic oo inuu double lines kala u qaata marka waxa weeyaan single line ba ka loo yaqaana qaabka labaad ee commentka loo qoro waxa kamida inaad qorto calaamadan deedna tiraahdo star slash marka qorto deedna tiraahdo slash labada dhexdooda waxaan ku soo xurayaa slash waxaan jeedaa streak ama calaamada xadigta deedna waxa leeyahay slash kan deedna waan dhigay labada dhexdooda waxa la weesaa commentka doontana inaad qorto marka nooc waxa loo yaqaan multi line comment baa loo yaqaan marka su'aalaha waxa leedahay waxaan halkan ku baranayaa programming ka dart language waxa ka saa inta line loo baahato qori karaysa kan wax loo yaqaan waxa weeyaan waa multi line commands marka command isku waxaan wax soo baxay oo hadhow tole ka dhex muuqanayo programkaaga maaha laakiin waxaad ku xasuusanayso kolba waxa weeyaan location ka iyo programka waxa uga jeedo marka mustaqbalka dambe mar badan ma isticmaal doona marka command ku marka kan wax loo yaqaan waa multi lines kan wax loo yaqaan waxa weeyaan single lines nooc saddexaad ba jira nooc waxa loo yaqaan documentation documentation commands baa loo yaqaan aynu eegno marka documentation iska qaybta marka printers ka hadda timaado oo control qabato deednaad click siiso wuxuu ino free waxa weeyaan code kale oo fara badan bay noqon marka halkan waxa ku jira waxa weeyaan waa print function ka loo yaqaano code kiisi order marka shirkada waxa weeyaan Google ba horo diyaarisay ama language waxa weeyaan dart waa waxyaabaha ama codes ama functions ku koobnaabo inuu arkina marka waxa inagu wadan leenahay halkan waxa ku yaala saddex slash ama forward slash waxa loo yaqaan ka waxa loo yaqaan waxa weeyaan waa documentation comments waxa loo yaqaan marka waxa kugu sheegaya oo fiirso kan saddex slash buu dhigay wuxuu ku leeyahay waa printis are string representation of the object to the console wuxuu kugu sheegay waxa weeyaan code kan ama functions kan halkan ku yaala waxa uu yahay buu kugu sheegay marka maaha shay soo daabacmaya hadii tusaale ahaan mid kamid oo kalaad ku sii dhufato taabato control baan qabtay deedna objectigu muxuu yahay baad u baahan tahay ama muxuu ka kooban yahay shirkada marka hore kugu diyaarisay waxaan anigu qoray maaha control marka aad qabtad click ku dhufato code objects ku kooban dhan buu ku soo dhigay waxaas dhan waxa weeyaan waa code key haddii u fiirsato marka waxa ka saan wada saddex slash ba ku jira waa documentation comments shay daabacmaya oo hadhow tola la eegay maaha laakiin dadka developers ku xawayaan inay fahmaan halkan waxa ku jira ayaa loogu talagalay marka saddexda qaybood ayaa waxa weeyaan luqada dhaarta ay leedahay waa single line comment multi line comment iyo documentation waxa weeyaan comment marka saddexda option ba waxa weeyaan marar badan ma isticmaali doona qodobkiin labaad waxaan ku baran doonaa isagana waxa loo yaqaan hadda in dib ugu noqono garlinkeeni waxa loo yaqaan variables ku muxuu yahay variables ku variables ka haddii aan dib ugu soo noqono code keenna ugu horeyn waxa variables ku waa bogos waxa weeyaan kolba wixii aad u baahan tahay aad ku kaydinayso marka bogos kaasi ku haynaya tusaale ahaan magacaaga age kaaga telefoonkaaga address kaaga wax alaali wixii aad u baahato ayaa lagu ridanaya deedna marka wuxuu ku dhex safe gareynaya waxa weeyaan qayb kamid ah RAM ka computer kaaga ayuu marka dhex dhigaya tusaale magacaaga haddii qorto waxa weeyaan aad waxaad u baahan tahay wax loo yaqaan variable ku haynaya si waxa weeyaan loo store gareeyo oo waxa weeyaan loo kaydiyo hadaba sidee ayaa loo qoraa variables ka marka ugu horeyn waxaan iska masaxaynaa variables ka waxa loo qoraa ugu horeyn variable syntax kiis waxaad ku bilaabaysaa wax loo yaqaan data type data type marka isla 10 kan ku baran doonaa laakiin imi code ska ignore gareynaysa
كان waxa weeyaan erigaagu horey waxa weeyaan data type marka data type ka xagga dambeynu ka baran doonaa data type waxa inoo xigaya marka inaynu abuurno variables variables ku waa pogos at ku ridinayso marka aynu agnasad ugu ridinayso midtana waxaan u baahanahay inaan kaydiyo computer kaga ku kaydiyo magacaaga ee khaasatan wiiyo first name kaaga waxaan sameynayaa variable loo yaqaano f name ama first name deeno xalleeyay marka hadda doonto waad raacin kartaa waxa la yiraahdo first name haddii aad baahantay waxa weeyaan soo gaabi f name marka first name markaan ilaahdo kan waxa loo yaqaan marka waxa weeyaan waa variable variable iskan halkana waxa loo yaqaan waa data type marka data type kinoocida kala doon aan arki doona laakiin marka string baan ku bilaabayna capital ba xarafka ugu horeeya ka dhigay iyadana waxa weeyaan gadaal baan ku qeexi doona waa kan marka kaynu soo noocay waa variable variable name markaan ilaahdo waa f name deeno waxa la yahay equal calaamada waxa loo yaqaan waa assign variable names ku pogoski waxaan u baahanahay wixii aan ku keydinayo ku dhixriday midna magac baan oranayaa waxa la yeeyay Muhammad deedna waxaan la yeeyay markasta programming code kaad qorto line waan idu xoyaan ku soo xidhay waxa weeyaan semicolon way kana tab wax loo yaqaan waa variable name hadda program keen markay run gareyno variable name kana loo yaqaan pogos baan oranayaa tusaalahaan waa pogos waxa ku jira qoraal baa ku jira string wuxuu sheegay waxaan inuu qoraal u yahay marka variable ka hayaana waa first name first name variable kaas wuxuu hayaa magac loo yaqaan Muhammad marka computerka sidiisa soo gudhax save gareynaya RAM kaaga computerkiisa qayb kamida ayu marka location buu sameynaya hadhow hadii loo baahdo in la soo akhristo tusaalahaan variable iska waxa leeyahay print waxa hadii soo daabacda RAM kayga variable ka ku jira ee loo yaqaan f name marka first name dadna hadii aad tiraahdo imi ka run garee click dadna hadii run wuxuu ku soo daabacayaa ka program kaagi waa Muhammad because variable kan baa loo yaqaan variable waxaan ku kaydsan qoraal loo yaqaan string string waa maxay waa qoraal ku sheegay inuu xana qoraal u yahay magaca marka ku kaydsan value ku kaydsan wuxuu noqonayaa Muhammad marka shay kasto doonayso programkaaga in la kaydiyo oo RAM kaaga la dhigo wuxuu u baahan yahay variables wax loo yaqaan oo ku kaydinaya way variables ka sababta loogu baahan yahay maxay maxay tahay maana caadi qorno tusaalahaan first name hadaan qoro maan ilaahdo Muhammad string kuliba markasta waxaan print la daabacayo laba quotation ama quotation baa isticmaalaysa maxay ino diiday hadaba inaan isna u dhigno Muhammad aanu si soo printan gareyno waxay ino diiday mar badan programka markasta complicated uu si noqdo waxaad u baahan tahay meel aad ku store gareyso tusaale hadii aan mikan raahno waxaan u baahanahay Muhammad meel badan baad gelisay tusaale waxaan leeyahay imika waxaan Muhammad waxa uu tagay okay ugu horeen waxa leeyahay inuu fahanno waxa leeyahay magacaygu waa Muhammad kaas marka waa u daabacmaya mar labaad hadana waxaan print dadna waxaan hadana inuu waxaan Muhammad waxa uu tagay suuqa way labadan jeer in qofka magaciisa aan qoray hadii lagu raahdo waxa weeyaan qofka magaciisa Muhammad muhiin wuxuu ahaa midtana jaamac waxaad u baahantay si money waliina laba jeer u bedesho kan bedesho kan bedesho way halkan uu ku soo noqday waana jaamac ka dhigtaa oo tiraahda jaamac halkan hadana waana Muhammad ka soo bedesho tiraahda waxa weeyaan jaamac marka waxa ka saa hadii programkaagu marka uu ka kooban yahay waxa weeyaan 10,000 ama 10,000 online uu ka kooban yahay shayginaad bedbedesho money walway kugu adkaanaysa waa sababta marka variable iska loo isticmaalo marka simple waxaan leeyahay variable kimi kan abuuraya variable marka soo abuurso wuxuu ku bilaabmaa wax loo yaqaan data type data type ka shirkeena bin ku baran doona laakiin marka data type waxaan qaadanaa string loo yaqaan marka string waa maxay waa data type isagoo faahfaahsan bin baran doona way first name binary equal marka qofka magaciisa baan gelinayaa mid waxaan yiri abdi deedna waxaan yiri semicolon halkan waxaan gelinayaa imika hadaan u baahdo inaan daabaco magacaygu waa jaamac inta jaamac waa iska masaxaya deedna waxa la yahay waxa weeyaan plus man oranaya marka concatenation button loo yaqaan in baran doona plus kan wuxuu iga caawinayaa magaca halkan yaala string kan waxa weeyaan waa string labadan quotation waxa weeyaan waa string baa loo yaqaan string waxa weeyaan in baran doona waa isaga iyo string waa halkan ku yaala waxaan hadda u baahanahay inaan ku sii xidno magaca halkan ku yaala maxaa marka lagu xidhaya kuma xidhisid qoraalkan waxaad ku xidhisaa variable halkan ku yaala marka waxaad leedahay magacaygu waa first name marka plus kani wuxuu isku xurayaa concatenation buu ka dhaxeysiinaya magacaygu waa first name first name kanaa ku soo akhrisanaya variable iskan buu ka soo akhrisanaya variable iskana value ga ama waxa ku jira waa maxay waa qoraalka loo yaqaan abdi baa ku jira marka qaabkaas loo isticmaalo waxa weeyaan variable iska halkan kale waxaan leeyahay intan hore jaamac iska soo masax xaqi horan ka qadaray waxaan leeyahay first name qofka loo yaqaan plus waan isku xurayaa marka waxa hadalkaysa dibeynu rangareyno halkan hadda timaado tiraahdo run without debugging waxa kasta
magacaygu waa dadna concatenation buu sameeyay cabdi cabdina waa maxay ku jiray faariyo balkan buu kasoo akhrisanayaa saas la mid ah cabdi waxa uu tagayaa markay space wiliba halka aad siiso soo kala go'o click dadna dib in rangareyno wuxuu ku leeyahay cabdi waxa uu tagayaa suuqa halka laga maamulay hadda faariyo balkan hadda wax isbedel uu ku yimaado kaal bedelaysa wax noqonaya faariyo balkan oo kaliya marka first name faariyo balkan loo yaqaano waxa la yeeyay magaciisu wuxuu ahaa axmed qofkaasi dadna hadda click siiso run aad tiraahdo dhammaan wixii oo dhan waxa isku bedelaya variable ka dambeyd update gareysay marka variable isku waa qaabka waxa weeyaan loogu kaydiyo RAM ka computer-kaaga waxa weeyaan value gaad u baahan tahay value marka nooc doon noqon kara qaabka loo qoro shuruudaha waxa kamida marka qoriso waxa weeyaan variable aad abuuriso koow ugu horeeyay waa inaan capital noqon xarafka ugu horeeya ka ugu horeeyaan capital noqon tusaalada transferity asaad u qorto name waxa weeyaan marar badan u qaadanayaa imika laakiin mushkiladu ku keenay waxa weeyaan dart marka la joogo classes ka dart wax loo yaqaan classes ba jira classes ka ayaa waxay ku bilaabmaan waxa weeyaan capital bay ku bilaabmaan marka hadduu tiro programka inuu khald kaaga dhaco maaha markasta variable abuureyso waa inuu xaraf small uu ku bilaabmaa taas waa qodob koowaad rule number 1 rule kalabaad variable marka sameeyayso ma oran karisid ama ma qaadanayaa tirada first space aad banayso dadna tirada name halka sa markiiba casaan buu ku saaraya inuu error jiray ma ku sheegaya marka variable isku ma kala go'o hal kelmad oo la isku xidho noqonaya waxaad marka isku xidhi karaa dhowr nooc oo isticmaali karta inaad tirada underscore dadna tirada name first name marka saas isku xidhanaya iyo inaad tirada waxa weeyaan hadda tirado first name oo xarfkan labaad baad ka dhigaysaa marka waxa loo yaqaan waa camel case baa la yiraahdaa camel case waxa weeyaan xarfka ugu horeeya marka small ka dhigto xarfaha magaca labaad ka bilaabo tusaalaha first name inta waxaanu ka dhignaa waxa weeyaan capital baan ku dhignaa marka qaabkan waad u qori kartaa waana qaabka ugu caansan first name inaad xarfka labaad ka dhigto waxa weeyaan capital aad ka dhigto haddii kale underscore baa isticmaali kartaa name aad u qori kartaa waxa kale oo iyadana ka mamnuuca variable iska inaad number aan ku bilaabin midalan inaad oran wax weeyaan 90 dadna tirahdo midalan 99 dadna tirahdo name modern chris waynaan ku bilaabin wax weeyaan waxa loo yaqaano number waynaan ku bilaabin waxa jira wax loo yaqaano underscore marka pref variables marka pref variables ku imbaran doona laakiin hadda sida caadiga ah qorso wax weeyaan midalan first marka qorto name capital baad ka dhigaysa hadii mid eray kale uu sii raacayo midalan first name me oo kale qoraal baad sii raacday hadana barto kelmad kale ka bilaabmayso xarafka ugu horeeya capital baad ka dhigaysaa marka qaabkaas ayaa loo qoraa wax weeyaan variable iska ujeedadiisu wax weeyaan waa inuu shay ku hayo ku kaydiyo value sad hadhu tola marar badan aad u isticmaasho isla markaana RAM kaaga wax weeyaan kugu kaydiyo kugu save gareysnaado hadaba waxaan aragnay wax weeyaan variable isku waxay yihiin waxa laakiin ka horeysiinay oo halka markasta la socdo wax loo yaqaan data type kuma maxay muxuu sheegaa waxaan arkaynaa waxa loo yaqaan string erigan hadaa hore programming kaadu soo aragtay ama language kala duwan soo baratay hore waad u garanaysaa string waxa uu yahay stringa inta aan eegin waxa loo yaqaan qoraalkan waxa loo yaqaan waa data type variable kasto sameeyayso waa inaad qeexdaa data types kiisa data wax weeyaan waa nooca variable kaas uu yahay variable kana sunuuc yahay waxa looga jeedaa wax weeyaan maxaa loogu talagalay variable kan inuu kaydiyo tusaale ahaan variable iskan magaca loo yaqaan first name waxa loogu talagalay qof magaciinu kaydiyo haddii aad u baahantay qof age kinaad kaydisid maxaad u isticmaalaysaa aynu ogna hadda data types ku leeyahay dart waxa loo yaqaan data types haddii halkan ku soo eegno qodobada badan ba jira maanta cashirka waxaan ku baray wax loo yaqaan integer programming code oo waxa weeyaan ku aragtay double numbers string imkano aragnay booleans waan arki doonaa islaamika waxa jira data types kale oo advanced noqonaya waa kamid yihiin wax loo yaqaan far dynamic list mavis late final and constant renaissance symbols marka kuwan oo wax weyn waan arki doonaa laakiin maanta waxaan ku bari doonaa wax weyn waa integer double number string boolean waxa yihiin hadaba data types ku waa shayga qeexaya variable kaagu nooca uu yahay tusaale kan waxaan ugu talagalay hadii aad qoraal meesha aad ugu talagashay qoraalku wuxuu noqonayaa wax kasta magacaagu noqon karaa qoraal caadi noqon karaa kelmad dheer buu noqon karaya waxaad u baahantay midalan haddaad timaado halkan waxaan leeyahay country dadna hadaad tirahdo equal waxaan leeyahay somaliland whatever magacaad aad doontaad ka dhigan kartaa dadna waxaan leeyahay semicolon qoraalka waxaa loo yaqaanaa string waxaa lagu gartaa wax weeyaan quotation calaamadaha erre double quotation ama single quotation labadaba waan sameyn karaa imika Soomaaliland hadaan kan ka soo masaxo hadaan quotation ku qorin aan ku xulin error baa soo baxaya oo string hadaad qoriso waa quotation qorta marka one quotation waa isticmaali kartaa double quotation waa isticmaali kartaa sadex marka string ayuu kaasi noqonayo
حضان بهان قف مجعينا كوكيديو مثل حاجة سرنا جيجي وحلاقي هاي string بهادنا قرية first name ومجعيسي كوبات أما full name هذا أبها تحلى ذي full ده نحلى ذي name equal ده نحلى ذي double quotation شو مكانه كديجنا وحلاقي ذي مثلاً محمد شامع ده نصي مكان بق صحرا سا كم حنستعمله حويان و variable نوعي سحويان و string string نوع معنى ذي حويان و قرال بقرية variable كنوع كيدنا يا قرال بكيدنا يا تجس النوع طنا نقطة هل حرف لب حرف بقول لين أنتو طنا هالنقطة كلمة داسوك أي كيدنا سف variable إسكاسي و double quotation أما single quotation باستعمال كرتا مقالك زي ما كان full name بندى محمد شامع string بن هذا مرة بعد قري country سومال لاما قري قف كيمك age كيسو كلا تندون يوم وحنستعمال يا مركب حلو يقنا int int و data type logo tala gala inu kaydiyo xalo yaqaano numbers marka hada tirada int waxa loo soo gaabsan xayo integer hada tirada marka age oo kale deedna equal age ka marka qorisa number baad qorisa number ku wuxuu noqonaya 45 metana hada tirado ama 35 deedna semicolon marka age ka qorisa ama number ka qorisa lagaagma baahneed quotation ku qorto waxa laga doonaa sidii saado qorto waxa ka integer age shan iyo soddon way kaano waxa weeye marka waxaan ku kidnay wax weeyaan waa age kiisana ku kaydinay way waxa kale jira wax loo yaqaano اللهم صل على محمد الدبل مركا نمبرسكا مركا لا كيدنيو وخا لو يقانا نمبرسكا صدح نوع بو لو كيدن كرو وخا لو يقانا انتيجر وحرفها ان بوينتيدو اني غلهينين يو وخا لو يقانا تسالهان دبل وحرفها وخا ويان بوينتس كو غليو ايج انتيجر وخا لو استعمالا مركا وخين وخا ويان وخي ان بوينتي انو غلهينين حتي سي اد حسابتا ما نمبركا ادونيسا اد اوغتاينو انو غليو وخا ويان بوينتي وخا قوريس استعمالسا data type نوع الله يقان الدبل مركا واحد لهذا هاي الدبل مثلا price قيمات شيء جسا دهنا equal قيمة سو حلاه يحل من ده اللبية سجاشن pointy five دهنا واحد لهذا semicolon محد عيها طبعا هدي مثلا أنا استعماله integer integer هذا أنا استعماله وهلكن الدبل كان أتكم الصحبه دهنا ترى ده حوية integer integer كواحد كسامر كي بعسان بكون صباحية وح كلية a value of type value شيء جني أما price كvalue جسوا حوية والدبل بنقونيها cannot be assigned kuma assign gareen kartaa ama wax weeye kuma keydin kareysi variable ka nooc loo yaqaan integer adu yahay macnaheedu waa haduu variable kaagu integer yahay ma keydin karo wixii point uu la socdo halkana maxaa la socdaa 92.5 marka double bad ka dhigi kareysa waxa jira marka wax weeyaan xisaab hadal qoriso ama integer bad isticmaalaysa hadaan aanay wadanin wax weeyaan age ama double bad isticmaalaysa su'aalaha mid age ka oo kale ما تشير قف لقولنا يا هبل وا لبي صدنا تشير يا بوينتي هاف أما لبي صدنا يا هاف بتشير بوينتي أنت بدنا إيش كمان قالوا لبي صدنا ستحسد وانا برا عادية دبل حسابتها يوحي اللي كالكوليت قرنا دم بالله استعماله مركا هذا مكوب بانتنا دي وصوت على بعضه وحلي هذا هاي برينت وحدي صوت على بعضه مثل إيش في القرصة ده نوع حلي هذا هاي دي بهذا كليكو سيسو وحلي هذا ران ده إيش كل حكولي وعشان يصدم بكو صباحية hadaadu baahantay print markale inta aad taasi soo xaladay print waxa soo daabacda price qiimaha semicolon markii aad ugu dambeysay print waxa soo daabacda sidoo kale to full name dadno waxa leedahay waxaad click ba seen sa halkan dadno waxa leedahay run with debugging qaar dar kisa shan iyo soddon waa age key 25.5 waa price key and string oo aan magaciisina waxa weeyaan full name kan soo qaadnay country na saas leeyahay soo gelinaysa way data tabisku waa xaqiiqaya nooca uu eeganayo variableskaaga ama value ga variableska hadii markaa waxaan leeyahay waxa koow variablesku waa shaygi wax keydinayay value gana waa wixii ku dhex jiray boxkaasi ayaa loo yaqaan marka data type kuna noqonaya variableskaasi nooca uu keydin karo ayaa si qeexaysa marka print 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 waxa isticmaal karsa waxa jirayadan hadii dib ugu soo celinno concatenation concatenation waxa noqonaya isku xidhka marka aad doonayso laba variable ama laba sentence aad isku soo xidho باستعماله مثلا وحن دونيا انا فول نيم كراهدو محمد شامع وسومالاندر داديس واشني سوتون لعقتو هايستانا و 29 كون او دولار وحن دونيا ضمان قورال كاسي اودن انان وين سنترس كديغو او وحوين برينتر كيغو كسوبخو سنه هتا وتانو سميهو وخا لايغو هورين ان هلكاي نغا سويرا مينماسكريس شاشتي نغو ويناتو وخا لاي وحن اسكو سودا مسح وخا لاي ماركا برينت اريغا برينت waxa lagu tala galay inuu wax ku daabaco oo aswiliba uu qaybtan loo yaqaan debugging-ka shaashada midow uu kaga soo daabaco way laba eray marka aad isku xulso waxa leedahay full name hadaad siiso plus atraahdo metelen country labada hadaad isku xidho dadna semicolon aad u dambeysiiso waxa isku xirmayo fiirso run battery
وحاسكو صاحب محوي محمد شامع سومالان شامع أي سومالان تحوي ويسودي كيني صوبته وحوي وح سبيسة ماتسينين مركا قابكا وحوي لوسينا يوين براندون نايس وارد فانسا لكن بيس كلينا قب ما أنت كاترينش عمو بلاسك استعمالنا أيون ما أنت مركا سكواد حريتونا سان سكو حرو حلي هاي فيرست حلي هاي فول نيم دنو حلي بلاس بلاس كان مركا سمي وحلي سبيس وحن وصمينا دبل كوتيشن أما هل كوتيشن لابد وصمين كرسا halka quotation waxaan ugu tala galay space baan banaynayaa marka waxaan doonayaa full name kiiban qoray plus waxaan ku xulay laba quotation oo space banaani ku jiro dadna waxaan xagga dambe hadana ka siinay waxa leeyahay plus waxaad ku sii daba dartaa een somaliland may somaliland oranin oo wuxuu noqonayaa country dadna hadaad click siiso dadna waxa leeyahay run without debugging waxaad ka samayn ka muhammad chama space kan halkan ka sameeyay waxa weeyaan double quotation kani waxa weeye halkan buu ka soo galay waxa ka markaa wuxuu sameeyay space buu baxayaa dadna country oo wadankii ay waxa weeyaan oo soo akhrisanaya marka aadan ku diinaya fadlan assignment aan u qaado isku daynaad waxa weeyaan aad waxa weeyaan ka soo shaqeyso maxay ka doonay hadaba assignment ka maxaliga doonay inuu soo noqdo comment link aan kugu tusayaa si aan markaa program kaan ugu guuxa ka doonay tiraahdo maxamed oo magacaasi jaama waxa uu u dhashay somaliland H kiisuna H kiisuna waa English baan ka doonaa waa daabisu quotation baa galaya marka laga yaabo inaad wax weeyaan aad ku khalqasho oo error ku soo bax markaas aanu kugu soo bixin waxaan laga doonaa xagga H baad ku bedelaysaa H kiisuna waa waxaan leeyahay 530 waxaanu haystaa lacag dhan $29.5k ama 1000 ke way sentence kaadama iska tirin baa laga doonayaa soo saarto wax laga doonayaa inuu qoraal marka hal line oo israacsan in wax weeyaan debugging kaga ku soo baxo wax laga doonayaa in qorto maxamed jaamac waxa uu dhashay somaliland age kiisuna waa 30 waxaanu haystaa lacag dhan 29.5k ama 1000 marka aad dib ugu noqono casharkeena maanta waxaanu barnaa saddex qodob wax loo yaqaan comments oo aynu kala qaybinay wax weeyaan saddex nooc oo comments ka jiray single line multi line iyo documentation comments comments kana waxaanu xalo isticmaalay wax weeyaan program kaaga inuu lagu garto oo hadhow tola course kana aad qorqortay wax weeyaan in si fudud qofka ka daba edit gareynayo ama adiga laftaada marka waqti kadib aad u timaado inaad si fudud u fahanto laba waxaanu barnaa wax loo yaqaan variables waxaanu wax weeyaan waa shay inoo haynaya value ga kolba value wuxuu noqonayaa ashyaada aan ku kaysan karno si RAM ka dhow tolo ugu save kareyo marka variables ku noocyo kala duwan buu yeelan karaya kaas in ku barno wax loo yaqaan data types waxaan barnay teacher double string boolean iyo waxa weeyaan numbersna 10 keenay kan ku xigaayeen marka ku baran doona maanta teacher iyo double iyo waxaan ku deynaa waxa weeyaan wax loo yaqaan string numberska iyo booleaniska iyo kuwan kale waxa weeyaan 10 gooniin ka sameyn doona oo iyaga waxa weeyaan khaasatan numbersku wuxuu la mid yahay waa labada number integerka iyo double ku la mid yahay laakiin halka doona booleaniska waxa weeyaan true or false haddii aad u baahantay ba ayaa loo isticmaalaa kuwan kale waxa noqon doona marka advance marka 20 dambe ayaan kaayaga ku baran doona fadlan isku dayna ka soo shaqeyso waxa weeyaan assignments kan 10 weyn oo si socon doonaan ka maani ba qabiyar baan ka baran doona ma dooni waxa weeyaan hal mar oo barato waayo marka advance ko kala tan ku darno inuu 10 ku dheeraado deenaad ku khalqashaan waxa weeyaan ku diidanahay kaanta simso kobina wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.